بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا كسود هذا برنامج الجارة أنا واحد لينه ما لنتع عذر كدبيش أكو بيجن ما أنتو كله بس مرتي أدو غيم بدن أو كحيلر أرمهان عفمات كأي وحابها كحيران حنوك يولي هاي أيام مرتي نوع برنامج كا وات كذا واتان تلفيش كخرج الصوماليات برنامج كا وراين حن ومهد إلنا مرتي دا قيمة يقدرين تمضن جانس كنسيين waxaan barnaamijka ugu magacdarnay in shacabka ama ay ka qayb galayaan xilereyaasha cudurka dabeysha aad ayay u mahadcelinaynaa dhamaantood barnaamijkan isla markaana aan u hadlayno maalintaas doktor Cabdiqaadir oo qayb ka ah barnaamijkan isla markaana ah ku xeel dheer arrimaha cudurka dabeysha iyo Sheikh Sharif oo asina ka hadli doono culimada ama diinta Islaamka waxay ku tilmaameen maanta kale iyo Maamul Jawaahir oo ogtaan maamul jawaahir inay tahay hooyo Soomaaliyeed isla markaana ka socota gobolka Banaadir haweenka waxay duurka aad u wanaagsan ku leeyihiin maadaama caruurta Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin dadka u dhiban cudurkaas dabeysha maalintan waxaan xuseynaa ama u dabaal degaynaa maalinta cudurka dabeysha oo ku beegan maanta kale sababtan xuseynaa ama u weynayna maanta inaan soo afjarno cudurkan dabeysha oo dhibaato badan ku ahaayo markaan nacaan waxaan siin doonaa hadduu Allaah idmo Dr. Cabdiqaadir oo asigana ka hadli doona maalintan cudurka dabeysha runtii maanta oo ku beegan maalintii cudurka dabeysha ee adduunka maalinta caalamiga ah ee cudurka dabeysha loola dagaalamay waa maalin ahmiyadeeda leh ma ahan oo kaliya inay u leedahay wadamada uu weli cudurka ka sii jiro bal waxay ahmiyad u leedahay caalamka oo idin sababta loo sameynayo xuskan oo kalena waxa weeye in dadka lagu bogaadiyo la xasuusiyo ahmiyadda uu leeyahay cudurkan iyo la dagaalankiisii wax ka qabashadiisa cudurka ilaa xataa hadda wuxuu kusoo koobmay wadamo uu endemik ku yahay ama uu ku fidsan yahay si gaar ahaaneed hase yeeshee caalamka dhan ayuu ahmiyad u leeyahay saasaa keenaysa marka in maanta laisla qaato maalintaas sababtan waxay tahay ilaa iyo cunug hal ilmo oy ka dambeeya adduunka wuxuu weli noqonayaa ilmahaasi ilmo khatar u keeni kara caruurta inteeda kalentood dhibaatadiina meesha kasii qaadi karo marka adduunka maadaama u guntaday in cudurkan la ciribtiro wax laga qabto ahmiyaddaas ayay leedahay in la yeelo maalin la xuso dadka lagu wacyigeliyo lays xusuusiyo in loo baahan yahay cudurkaas in wax laga qabto si dadka wacyigoodu u kordho feejignaantooda iyo taxadarka ay ka muujinayaan cudurkan uu joogto u ahaado ilaa iyo inta caalamku ka gaari doono in laga ciribtiro cudurkan haddii ilaahay yiraa insha allahu tacaala dila maalinta dabeysha adduunka waxaa ma aha xusuun ama dhawaal ama dadaal aan ku bixin doonaa ama ciribtirka maalintaasi cudurka dabeysha marka waxaan siinaynaa hadduu allah uu ogolaado maamul jawaahir oo markeeda ka hadli doonto ahmiyadda dhankeena u leedahay ciribtirka ama sida loo ciribtir lahaa cudurka dabeysha maadaama soomaalida ama dalkeena soomaaliya qayb ka yahay meelaha aada ka saameynta uu yeeshay muddadii soddonka sano ee ugu dambeysay waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in wasaaradda caafimaadka oo runtii bulshada u diyaarsan qaybeeda kala duwan inay u adeegaan maanta waa maalinta cudurka dabeysha meel walbana looga dabaaldegayo sharafay noo tahay in wasaaradda caafimaadka maaragtay madaxa wacyigelinta barnaamijkan ay soo diyaariyaan annaga waxaan aaminsanahay xataa fursad ayay inoo tahay in cudurkan dilaaga ah bulshada in la gaarsiiyo annaga waxaan aaminsanahay in dadka u shaqeeya wasaaradda caafimaadka ama hay-adaha in cudurkan laga hortago oo dadka dhibaato badan ku haya inaan gaarsiino maadaama aan anigu madax ka ahay amaan ahay hooyadii gobolka Banaadir waxay ila muuqanaysaa cudurkan inta uu jiro caruurta Soomaaliyeed ama caruurta adduunkaba waxay ku tahay caqabad marka waxaan anigu isleeyahay inaan la shaqeyno dhammaan wasaaradda caafimaadka hay-adaha meel walba ay joogaan inaan barnaamijkan laga hortago inaan maaragtay gaarsiino bulshada qaybaheeda kala duwan in cudurkan aan waxaan isleeyahay annaguna wada shaqeyn buuxda maadaama ay naga dhexayso wasaaradda in aan la dagaalano ilaa iyo inta laga ciribtirayo cudurka booliyada ama cudurka dabeysha oo aan gaarsiino bulshada uguna adeegno si daacada waxaan aaminsanahay cudurkan waa cudur dilaa ah waa cudur aan isleeyahay wuxuu u baahan yahay in mas-uuliyad wadareed laga wada qaato dabcan wasaaraddana waxaan ku ammaanaynaa iyo hay-adaha in naga caawiya
إن أدونك ميلو المانتج وكان عذر كم بولية قطر كل إن المهيرير إن المانتج ودبال دقنو أننا جنا عن حسنو أننا جو الصومالي وزير الدين جوجنو شرف النطاي وعن رجينا يا عذر كم بولية إن جالسينو إلا يدرك إن الجو يلعب ترو وما سنتها مع الجواهر ولي وحن راح تكجنا جد وما برامج كيني جارك وهالين مالين تاع عذر كم دبيشة markana gobolkeena ma qaarada geeska afrika wali saameynta ku leeyahay iyo inuu ka jiro bal marka waxaan u celin doonaa haddu Allah wadu galaado doktor abdu qadir maalintu waa maalin maanta waa maalin wax ay gelin oo aan rabno inaan isxusuusino dibka cudurka uu ku hayo caalamka guud ahaan gaar ahaan marka aan soo noqono wadan sida Soomaaliya oo kala ah wuxuu ka mid yahay wadamada aad ugu nugul maxay ila cudur kan sidiisa wuxuu ku dhaca caruurta waa cudur la isugu gudbiyo waxaan la yiraahdo orofekalka ama nooc kamida virus cholera enterovirus ka keenan kaas oo soo raaca saxarada dhiska dheefshiidka markaana u gudbo dadku intiisa kalento keenana markaas in ilmo badan ay u curiyaamaan markaas si marka wax looga qabto waxa laga maarmaan ah in wacyiga dadka uu kordho ahmiyadda ay leedahay la dagaalanka iyo wax ka qabashada cudurkan in dadka ay aad u dareemaan taa marka waxa ugu horeysa in aan saddex qaybood u kala dhigno marka ugu horeysa in dadku ay gartaan inay ka fikiraan nadaafadda deegaanka iyo bii'ada maadaama uu yahay cudur xagga cunnada waxa la cabayo iyo waxa la cunayo la isugu gudbinayo iyo saxarada oo kale intood u yahay marka labaad in waalidiintu ay dareemaan ahmiyadda uu leeyahay si looga hortago cudurkan talaalka uu leeyahay talaalkaas oo ah laba qaybood mid waa marka cunuga uu dhasho sanadka hore in la talaalo iyadoo la siinayo qaybta ugu horeysa midda marka uu dhasho kadibna lix wiik toban wiik ilaa afar iyo toban wiik hadana la siinayo oo la rabo ilaa saddex jeer oo kala duwan marka aynu qaato intaa waxaa dheer haddana in dadaal dheeraad ah la sameynayo si cudurka markaa wax badan looga qabto ama loo ciribtiro kaasoo ah in la sameynayo kambeyno ama ololayaal kala duwan oo tallaal in la sameynayo oo la rabo in la gaarsiiyo guri kasta saas darteed waalidiinta iyo mujtamacu waxay door weyn ka ciyaari karayaan sidii loo gaarsiin lahay tallaalkaas ilmo kasta arrinku ma ahan kaliya in ilmaha la tallaalayo xataa waxaa soo galaya xuquuqdii ilmahaasi ay u leeyihiin inay xaq u helaan in laga tallaalo cudurkaas si ay uga badbaadaan ilaa wax badbaadin kara ee booliyada looga badbaadiyo haddii la ilaaha insha allahu tacaala dhinaca kalentood wasaaradda caafimaadku waxay aada ugu mahad celinaysaa hay-ado badan oo caalami ah oo kala shaqaynaya ka hortagga iyo wax ka qabashada cudurka kan iyo sidii loo ciribtiri lahaa dalkeena soomaaliya waxa ugu horeeya hay-adda ururka caafimaadka adduunka ama WHO sidoo kale hay-adda qaabilsan caafimaadka caruurta ee dunida UNICEF oo ayagu qayb weyn ka ciyaara inay gacan ka siiyaan wasaaradda caafimaadkana kala shaqeeyaan sida cudurkan looga ciribtirla waxaan looga qaban lahayd adduunka guud ahaantiis dalkeenna iyo mandiqadanna qayb weyn ka qaadanaya maadaama ay nihiin meelo laga yaabo inay u nuglaan karaan ama dhibaatadaas ay ka jiri karayso inay gacan naga siiyaan san cudurkaas xoog qaban lahayn haddii ilaha yara insha allah waa maasantaha doctor abduqaadir weli waxaan dhacda ka jirnaa barnaamijkeenii looga hadlayay ama aan ku xusayna maalinta dabeesha markaana diinta islaamka iyo culammada waxay ku tilmaameen ama ka yiraahdeen haddii ahaan lahayd qaabka nolosha soomaalida isan badan wacyigelin ka haysan cudurkan iyo khatartu leeyahay maadaama wax faafa ka dhasha jeermiska ama waxyaabaha lamid ah cunnada iyo waxyaabaha bedelka qayb ka ah waxaan markaan weydiinaynaa sheekh shariif oo noo hadli doona asigana maadaama culammada in badan ka hadashay haddana mar kale inuu doorkiisa ama culammada doorkoodana uga hadlo ayaan markaan ku weydiin doonaa dhammaanteena waxaan u baahanahay inaan hubino suuragalnimada cunug kasta in laga tallaalo cudurka dabeysha maxaa yeelay ilaahay tabaaraka wa tacaala wax alla wixii wanaagah wuu noo jideeyey wax alla wixii xumaanahna wuu naga xarimay subxaanahu wa tacaala saas daraaddeedii waalid walba waxaan ka rajaynaynaa in caruurtoodii ay u ogolaadaan tallaalka caruurta la tallaalayo
maxayele waxaan arkaynaa caalamka waxa ay ku bixiyaan ilmahoodii in lagu in la talaalo lacag badan bay ku bixiyaan laakiin anaga mana qaano waa lanoo keenaa si lanoo baro weliba gaar ahaan wadamada muslimiinta ah ayaa lanoogu keenaa sida maleysiya indoneesiya iyo masar saas daraaddeedii waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta in caruurtoodii ay u ogolaadaan si cudurka loogu hortago ugu yaraan canuga markuu dhasho ilaa iyo ugu yaraan saddex jeer in canugaas talaalka uu qaato ilaahay baa wax badbaadin karo waxaa la doonayaa qaacidada say ahayd alwiqaayatu khayru min alcilaaj isdaaweyntu waxay ka khayr badan tahay ka hortaga waxay ka khayr badan tahay isdaaweynta waa in marka ka hortag la sameeyaa ka hortagana diinteena ma diidayso cudurrada in laga hortago waxaad arkaysaa diinteena islaamka say u wanaagsan tahay shareecadeena say u wanaagsan tahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa loo keenay dhakhtar wuxuu yidhi dhakhtar aniga uma baahni maxaa yeelay naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuca wa idaa akalnaa laa nashbac anigu waxaan nahay qoom aan cunaynin raashinka ilaa aan ka gaajoono markaan cunaynana hadda kama dherigno taas waxay tusinaysaa calow saddex qaybood marka loo qeybiyo qeyb raashin qeyb biyo qeyb hawada neefsashada cunugaas cuduro badan qofkaas cudur badan ayuu ka badbaadayaa saas darteedii diinteeni waa wiqaaya dhinac walba markaan ka fiirino waxaan arkaynaa xataa ilaahay wuxuu waalidada ama hooyada amray canugeedii inay nuujiso labo sano waxaan dareemi karnaa cunugaas dhashay caanaha uu nuugayo naaska hooyada marka uu jiqayo waxaad arkaysaa nafaqa meeshaas badan buu ka helayaa intaas maxaa loo leeyahay labo sano ha nuujiso hooyada maxaa loo leeyahay waa ka hortag cudurada ayaa laga hortagaya marka waxaasoo dhan ka hortag bay tilmaamayaan inaan ku baraarugsanaana ayaana loo baahan yahay mar walba ayuu maadsan yahay sheekh shariif weli barnaamijkeena ayaan dhexda kugu jirnaa balse wacyiga dadka haysto ama ay haystaan ay ka fahamsan yihiin xanuunkan iyo waxa sababay iyo sida dadka soomaaliyeed u fahamsan yihiin ka hortagiisa mar kale waxaan dib ugu noqon doonaa doctor cabdiqaadir doctor cabdiqaadir waxaan rabnaa inuu ka warbixiyo markaan dadka soomaaliyeed intuu la eg yahay wacyiga ay ka qabaan cudurkan sidaan sheegnay cudurkan waxaa la yidhaahdaa booliyaha ama cudurkan dabaysha oo kaleentood ma laha daawo laakiin wuxuu leeyahay ka hortag maxaa loola jeedaa taas mar hadduu caruurta uu ku dhaco oo lugtu ay naafo noqoto kadib ma soo noqon karto lugtaas sidaa darteed waxa ugu muhiimsan ee loo samayn kara caruurta waxa weeye inta cudurka uusan ku dhicin in ka hortagii la sameeyo sidaan sheegnayna ka hortagga waxa uu asaaska lagu sameynaya waxa weye in la talaalo wey talaalkaasoo la rabo in laga bilaabo maalinta cunuga uu dhasho sidaas darteed waalidiinta waxaa asaas ah oo la rabaa inay fahmaan marka ugu horeysa in ay dareemaan ahmiyadda uu leeyahay tallaalkaas ayna ku dadaalaan ilmaha marka ay dhashaan ilaa sanadka hore ay ku jiraan in la wada tallaalo oo aan laga tegin ilmo aan tallaalin marnaba mid ka mid a dhibaatooyinka waddankeena ka jira waxaa ka mid ah dad badan in ayan karsisanayn ayan garaadkooda wacyigooda uusan gaarsiisnayn ahmiyadda uu leeyahay tallaalka taasoo keenaysa ilmo badan in ay joogaan oo aan tallaallayn kuwaas oo noqon karo kuwo u nugul oo cudurka uu susaal uga dhici karo mar haddii bii-adii laga helo oo cudurkii uu soo galo deegaanka markaas waxaa intaas dheer qaybo ka mida mujtamaca oo aan iyagana weli fursad u lahayn ama ayaan sahlanayn in la gaaro lana siiyo tallaaladii looga baahnaay oo kaleentood iyo si marka waxaasoo dhan dhibkaas looga hortago waxaan jeclaan lahayn aan ugala jeednaa inaan u dirno baaq ama fariin dhammaan waalidiinta soomaaliyeed in ay ahmiyad siiyaan in laga tallaalo cudurkan ilmaha waxaa laga yaabaa cudurkan marka la leeyahay dabaysha garaadka mujtamaceenna inuu yahay cunugan waxay ku leeyihiin dabayl baa martay sidii in dabayl soo martay ay lugta naafo ka dhigi karayso oo kaleentood taa waxay daliil u tahay xataa magaca markaan ka fiirino cudurka aragtida mujtamaca uu ka qabo in cudurkan uu yahay waxyaaba sidii jinni iyo dabayl marayso oo kaleentood inay keeni karayso naafada ilmaha iyadoo xaqiiqadna ay tahay jeermis la isu gudbiyo oo la isqaadsiiyo inuu ka yimaado cudurka saas darteed waxaa daruuri ah ka hortagga asaasigaana uu yahay in laga tallaalo ilmaha tallaalkaas marka waad sidaan sheegnay waxaa loo qaybiyaa laba qaybood
mid waa marka uu dhasho sanadka u horeeya inuu qaato ilaa iyo ugu yaraan saddex jeer oo uu qaadanayo waxaan la yidhaahdo dooska koowaad markii koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad uu qaadanayo iyadoo xilliya kala duwan ay qaadanayaan waxaana jadwalka lagu qaadanaya qaabka u sheegayo xarunta caafimaadka midka labaad waxa weeye in la sameeyo ololayaal kala duwan sanadkan hadda aan ku jirno oo kaleentood ilaa laba olola ayaa la sameeyey midkii kaleentoodna wuxuu soo socdaa bishan dhammaadkeeda isagoo bilaaban doono 29-ka bishan Oktoobar kaas oo aan rabno haddii ilaahay yaraa insha allahu tacaala in ololahaas uu bilowdo 29-ka bishan aan ku jiro oo maantaba ah 24 ah saas darteed waxaan ku boorinaynaa dhammaan waalidiinta inay gacan ka geystaan fursad u siiyaan ilmahooda in ayan dhaafin fursaddaas laga tallaalo cudurkan dabaysha si aan u aragno dhammaan ilmo wada caafimaad qaba oo ordi kara oo qosli kara oo ciyaaraya in la helo oo tallaal yar oo la samayn karo maalin in uusan cunugaas naafo u noqonin inta ka harsan noloshiisa oo kaleetood si markaa dhibkaa looga baxo waxaan ku waaninaynaa aabba kasta iyo hooyo kasta inay gacan ka geystaan sidai u najixi lahay ololaha tallaalka caruurtoodana ay wada tallaali lahaayeen si cudurkan looga hortago insha allahu tacaala aan gaarno waddankeenna inuu ka wada dhammaado oo laga ciribtiro cudurkaas haddii ilaahay yiraa sida meelo badan oo caalamka ah looga ciribtiro insha allahu tacaala haddii ilaahay yiraa waa hagaag haddii uu jiro qof qabo cudurka dabeysha ka coso inay kaga waramaan cunugaasi taariikh nololeedkiisa sida uu ugu dhacay ama sida ugu dhacay cudurka ama ula dhaqmayaan ama cunugooda sida uu noqon doono maadaama taariikh uu uga baahan yahay inuu ogaado waxyaabahii uu ka soo maray dhibkaasi cudurka dabeysha ku reebay marka waxaan siinaynaa maama jawaahir oo ka hadan doonta iyadana xanuunkaasi wuxuu yahay waa mahadsan tahay doktorkana uga mahadcelinay runtii iyo sheeqaba aniga waxaan aaminsanahay haddii aad dar yeesho ilmahaaga oo waalidiintu ay dar yeelaan ilmahooda waxa ugu wanaagsan oo aad siisay caafimaad wanaagsan middaana waxay maaragtay ay fududaynaysaa waxay maaragtay caafimaad wanaagsan midda ayaa ah mid fududaynaysa waayo waxa ku maaragtay ku xeeran ilmaha waxay ku xeeran tahay ilmahaaga noloshiisa ku xeeran tahay marka tallaalku ama booliyada ilmahaaga oo future iyo mustaqbal wanaagsan haddii aad tallaal lagu keenay adduunyadana way dadaashay wasaaradda caafimaadkana way dadaaleen ilmihii marka sanduuqa lagu keeno oo tallaalkii la qaado oo xaafadihii la geeyo oo loogu talagalay in ilmihii adiga aada awoodi weyso inaad ilmahaaga keento khatar ayay u leedahay marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa in ay ilmaha tallaalaan kana qayb qaataan cudurkan dilaaga ah waxuu leeyahay kahortag maaragtay marka waxaan isleeyahay waalidiinta ka badbaadi ubadkaaga cudurrada dabaysha kana tallaal intuu naafo noqon lahaa ilmahaaga oo caafimaad qaba fiyujarkooda iyo mustaqbalka ilmahana ku dadaal hana isdhihin ilmaha dabaylaa martay iyo waxaan keliya tallaal u baahan yahay ilmahaaga la xiriir MCH-da 17 degmo waa laga bixiyaa tallaalka dabcan barakacyaasha sidoo kale goobahooda loogu geeyaa waana si wanaagsan iyo isxilqaan wanaagsan ee wasaaraddu samaysay waana inaan ka faa'iidaysano barnaamijka tallaalka oo aan annagu hormuud ka ahno si ummadda loo gaarsiiyo waxaad sheegtaa waxay noo kordhisay ama noo kordhisay dhammaan bulsho ahaan inaan u baahannahay inaan ka fijgnaano hanjabaadda ama aan hubino inaan u diigno inuu naafo ama faafo cudurkan sida jirka u galo cudurka dabeysha bal sharaxaad naga sii adigoo mahadsan mar kale waa mahadsan tahay cudurkan dabeysha waa cudur waa fayras dabayshu maaragtay ama cudurka dabaysha wuxuu galaa afka wuxuu maaragtay isagoo usoo maraya gacmo wasaqaysan iyo in afka la gashado gacmahaas oo kale wuxuuna maaragtay ku faafaa qof maaragtay qof kasta oo taabta ama maaragtay ama qaata saxaradaas oo asagu si fudud ku qaata marka kadib waxaa jira marka cudurkaas sidee jir maaragtay sida uu jirkaadba u gaaray ku xiran tahay waana cudur maaragtay dilaa ah waana cudur aan isleeyahay haddii gacmahaas ama biyaha wasaqaysan oo kale ayaa laga helaa waxaana maaragtay uu ku dhici karaa fayraska keena cudurkaas dabaysha haddii ay ku gaarto saxaradaas gacmahaaga ama afkaaga aada ku soo taabato ama haddii aad maaragtay qabato biyo wasaqaysan ama shay wasaqaysan kuna jiro fayraska ama aad afka aad ku qaadato maaragtay shaygaas kuwaasoo
jeermiska uu gaarsiiyey qofka cudurka maartay cudurkaas leeyahay, sida maartay sidoo kale fayrasku ama jeermiska gaaray maartay ama dhulka baa ka yimaaday, waa cudur dilaa ah, waana cudur aan isleeyahay biyahaas wasaqaysan in gacnaha maartay saxarada ilmaha ay ku taabtaan, waana cudur u baahan in tallaalka ilmaha la siiyo, waana inaan ka daba tagnaa oo waalidiinta aan meel walba ay joogaan aan ku gaarsiino wacyigelin. Wacyigelintoo ah ilmihii markay musqusha galaan ama suuliga ay galaan inay gacmaha iska dhaqaan. Waxaad arkaysaa tuujigii ama saxaradii oo ama qolkii iskuula jiraan ama xafaayadda marka ilmaha laga bedelo inay meeshii u yaalaan, ilmihii inay ku gurgurtaan, ay ku ciyaaraan. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha cudurka dilaaga ka ilaaliyaan. Sida ugu fududna waxay tahay inaad ilmahaaga tallaasho kana hortagto cudurka dabaysha si ilmo bad qaba aad u hesho. Waa mahadsantahay Imaam Jawaahir. Maxaa ugu wanaagsan in aan ku badbaadi karnaa caruurteena ama aan ugu badbaadi karnaa caruurteena cudurka dabaysha? Mar kale waxaan siinaynaa Dr. Cabdiqaadir. Runtii sidaan sheegnay ka badbaadinta waxaa ugu horeysa, waxaan iri cudurku maadaama uu yahay cudur mar hadduu ku dhaco naafo keenayo, naafadaasna ay joogto noqonayso, sida ugu muhiimsan waxaa weeye in laga hortago. Marka wax ka qabashada ugu muhiimsan waa ka hortag. Ka hortagga markaa wuxuu ku dhisan yahay ilaa laba qaybood. Mid waa midda bii-ada iyo cuntada ku saabsan. Cudurku maadaama cudur saxarada la baxa, cuntada iyo biyaha la cunayana raacaya wasakhaysan ah, waxaa loo baahan yahay nadaafaddii in lagu dadaalo iyo deegaanka inuu nadiif ahaado. Hooyada iyo ilmaha markastana in lagu dadaalo nadaafadda gacmahooda, cuntada markay cunayaan in lala dagaalamo duqsiga iyo wax kale intoodoo kale. Gaar ahaan cudurkan wuxuu markaa aada u fidayaa xilliga la yidhaahdo kulaylaha u jiro kalentood, oo xasharaadka sida diqsigoo kale ay kordhayaan. Waxa ugu muhiimsan ee markaas la rabo in la iska ilaaliyana waxa weeye waxaan la yidhaahdo dibadda in lagu saxarado oo kalentood, maxaa yeelay saxaradaas waxay keenaysaa markaas in ay nadaafad darradaasi fidiso cudurkii ayay keenaysaa. Waxaa markaa waajiba marka in horta nadaafaddii lagu dadaalo, biyaha la cabayo iyo cuntada la cuno inay nadiif noqdaan, saxaradu inayan meel bannaan oolin si ayan ugu soo gudbin qofka afkiisa. Dadaalku horta marka meeshaas uu ka bilaabanayaa, maxaa yeelay cudurku waa cudur dhifshiidka ku tarma oo bii-ada ku dhex fidaya, sidaasoo kale u fidaya. Marka taas laga soo gudbo, qaabka kalentood ee looga hortagi karo waa tallaal weeye. Tallaalkaas wuxuu bilaabanayaa marka uu dhasho. Marka uu dhasho, dooska ugu horreeya la siiyaa, jurcadda ugu horreysa la siiyaa, waxaa la yidhaha zero dose la yidhaha markaas. Kadib waxaa la siiyaa ilaa saddex jurcadooda la siiyaa, iyadoo marka ta ugu hore la siinayo markuu toddobaad markuu jiro cunuga oo bil iyo bar ah, ta labaad markaas in la siiyo toban week marka uu jiro ama laba bil iyo bar, ta saddexaadna markaa in la siiyo 4-17 toddobaad marka uu jiro cunuga inuu qaato. Saddexdaas doos marka uu qaato yaa wuxuu noqonayaa cunuga mid helay gagsiimo ama uu adkaysi inuu yeesho jeermiskaas. Markaas haddii xitaa uu exposed u noqdo, wuxuu u dhow yahay insha allahu tacaala inuu ka badbaado. Dadaalka marka si loo kordhiyo, loolana diriro cudurka bii-ada dhan lagala diriro, dadka dhan lagala diriro, waxaa intaa lagu lamaaniyaa oo lagu daraa haddana ololayaal joogto ah oo la sameeyo. Haddana ololayaashaas waa ololayaal guri walba la tago oo albaab kasta la garaacayo, oo kooxaha caafimaadka ay tegayaan ayagoo oo tallaalaya. tallaalka markaas ay qaybinayaan uu yahay tallaalki oo dhibcihii ahaa oo laba dhibic in la siiyo caruurta in afka laga siiyo. Kambeynkaas markaas la sameynaya ama ololaha, ujeedadiisu waxay tahay in la gaaro tirada ugu badan ilmaha, maxaa yeelay muhiimadda waxaa noola annaga inaan marnaba laga tegin ilmo aan tallaalayn in uusan dhicin. Markaas haddii ilaah yiraa insha allahu tacaala, ilmahaas oo ay ah kuwa 5 sano ka yar, ahmiyadda ay leedahay marka kuwa in la tallaalo kuma sinna ayaga keliya, ee waxay keenayaan xitaa in bii-ada ay ku qarqiyaan viruska tallaalka, kaas oo xataa qoyska iyo in alleyaale inta ka agdhow iyo bii-adaasi wax ku nool deegaanka dhan ay ka wada faa'iideysanayaan. Taasaana marka keenaysa in dadku ay lahaadaan gagsiimo ay u yeeshaan ama ay iska celin karaan, ka hortagi karaan markaa cudurka haddii la yidhahdo. Marka annagoo tallaabooyinkaas kala duwan marayna, yay noqonaysaa markaas in laga hortago
ugdan bentin laga ciribtiro wadankeena laga joojiyo cudurka sadii ila ira insha Allah taala markaan sheekh shariif maxaa kula dardaarmaysa dadka cudurkan uu asiibay maadaama ay tahay musiibo aad weyn cudurkan heer curyaamin iyo nafaqo darri iyo waxyaabo madde oo keeno dadka maxaa kula dardaarmaysa oo asiibay oo maanta dunida ku nool bismillaahir rahmaanir rahiim dadka ku dhacay inay sabraan marka hore maxaa yeelay ونبلوكم بالشر والخير فتنة خير شر بإلهي دتك وكو امتحان يا ساس درا ديدي وحان ادر دار مينا دتك عذر كو دعي اني صبر يدلقات ويشان ان مركا دين تيني لو ايغو حنان ياشا يو والدين تا وحي مسؤوليات كا سارن تهي عرور تودي اني حنان يان انت اي كران او اي اوودان حقيق دي كولانكي اوغودن بيي اي مشايخ ذا talaada ka bixisa ciribtirka cudurka talaalka ay ku yeesheen dalka Masar Qaahira caasimada Masar sanadkii la soo dhaafay waxay ku qeexeen talaalka joogtada ah ee la siiyo caruurta xilliga ay ka yaryihiin halka sano maxaa yeelay waa badbaadadoodii quraankana wuxuu leeyahay wa man ahyaaha fa kaannama ahya an-naasa jami'an qofkii naf badbaadiya oo sabab u noqday inuu badbaadiyo wuxuu la mid yahay dadkoo dhan isagoo badbaadiyay marka dadka cudurka ku dhacay inaan ula dhaqanno si xushmad leh oo sharaf ay ku jirto inaanan xaqirin inaanan yasin inaanan midibta koorin oo qofka mubtalaga ah oo la ibtileeyay haddaan aragno waxaa nabigeenu uu noo jideeyey sallallahu calayhi wasallam inaan ducaysano oo aan dhahno alxamdulillaah الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به كثيرا من خلقي إلهي بامها تسكله إغا عافيي وحيا وبدا أو دتك كو ابتليي وكو امتحاني إلهي جي عافيي عافي مات كيسيي أيا مها تسكله علوم هذا وحيا دهان أسغر لما مقشين أيو هوس أهان بالو أخر سنة يا دعا داس أسغينا وحالو لدخم يا سي حشمت له نحريس كو داهن sharaf ku dheehan ayaa loola dhaqmaya si qalbigiisa wax kale uusan u gelin walaalkayaga inuu yahay ayaa la dareensiinaya si xushmad leh ayaan ula dhaqmaynaa wabillaahi tawfiiq waa hagaag waxaan ognahay weli cudurkan inuu halis badan ku hayo waalidiin iyo caruur badan oo saameyn badan uu leeyahay weli doctor abdulqaadir maxaan samayn karnaa si aan ugu jawaabno cudurkan dilaaga ah cudurka dabaysha waxa ugu horreeya aan samaynayno waxa way sidaan sheegnay guri walba horta notiisi hadday aan sheegay inuu kusoo dadaalo oo laga bilaabo guriga aabihi hooyada ay kusoo dadaalaan kuwa ay dhaleen markaas laga soo gudbo waxaa la rabaa mujtamaca ka kulli ahaan marka haddana inaan dadaal wada muujinaa laga rabaa markaas iyadoo loo dhigan nuglaanayo baaqiyada iyo wanaagyada dadka la farayo ama loo sheegayo markaas loo dhigo nuglaanayo marka taa laga sii gudbo waxay naqanay in la iska kaashado ololayaasha iyo xamlooyinka la sameynayo looga hortagayo markaas cudurka looga hortagayana markaas in la sameeyo dhibaatooyinka marka ugu adag ee jira waxa weeye sidaan sheegnay qaar badan oo ka tirsan hay-adaha caalamiga gacan naga siiya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adihii qaranka waxay u guntadeen iyagana inay waxaas wax ka qabtaan haddana meesha ay iska qaban la'aanayso waxa weeye haddii aynan ka faa'iidaysan intaas haddii ay dhacdo in ilmo badan oo aan tallaalnayn inay ku jiraan mujtamaca maxaa yeelay mar kasta oo caruurtu ay ka gaabiyaan oo ay jiraan caruur aan tallaalnayn waxay noqonayaan bu'rad ama meeshii ay waxa ka fidi lahaayeen meesha cudurku kusii joogi lahay maxaa yeelay cudurkan dhaqan ahaan wuxuu leeyahay sidiisaba bannaanka kaliis ma taagnaado cudurkan waa in qof haayo uu jiraa haddii dadka gudihiisa uu ka dhammaado taas waya midda keenayso in laga ciribtiri karo waxna laga qaban karo taana waxay ku imaan kartaa oo keliya in si guud ahaane dadka loo wada tallaalo tirada ugu badan oo caruur ahna in la tallaalo si bii-aada dhan loo wada siiyo markaas tallaalkaas oo aynaan mar dambe u arkin cudurka insha allahu tacaala marka waxa noogu adag oo jaalanjiga waxaan iraadaan oo noogu adag waxay tahay markaas in aan la helin qof aan ka jawaabaynin ama caruur aan tallaalnayn in aan mujtamacayna laga helin inaan ku dadaalnaan lanka rabaa marka culimmadu waa inay qayb ka qaadataa aabba iyo hooyo waa inay qayb ka qaataan aqoon-yahanku waa inay qayb ka qaataan cid walba oo saameyn ku leh mujtamacu waa inuu qayb ka qaataa si loo xaqiijiyo
in cudurkaas uusan sii jirin markaas mar kale. Dadka Soomaaliyeed waxay unahay dadaal aad u fara badan iyo juhdi fara badan ayaa laga rabaa. culamadana doorkooda wuxuu yahay in wacyigelin badan ay ka siiyaan hadba marxaladaha dunida see marayso. Soomaalina kama marno Soomaalida wacyiga aad u fara badan haddii ahlayd cudurro badan cudurkan ka mid yahay. haddana weli waxay u baahan yihiin in loogu celceliyo si u xasuustaan in joogto ahaado dadaalka ama doorka culamada ku leeyihiin bulshada wacyigelintooda. dadka Soomaaliyeed waxaa la sheegay wacyigelintooda inay ku egtaha keliya maalmaha la sheego. marka maxaad ugu daraysaa fikrad ahaan in uu kordhiyo hooyooyinka iyo aabooyinka oo caruurtooda si u barbaari lahayd haddii ahlayd badqabka cunugooda? bismi illahi raxmaan raxiim. horta ilaahay tabaaraka watacaalaa wuxuu waajib kaga saaray waalidiinta inay ka war hayaan caruurtoodii, caruurta xanaanayntoodii iyo tarbiyadoodii dhinac walba inay ka war hayaan. hadda waxaad arkaysaa waalidiin qaarkoodii caruurtoodii kama war hayaanba. subaxii aabaha buu baxayaa, hooyada waxaa laga yaabaa inay baxdo, caruurtii iyo shaqaale in laisku dhaafo ama inaysan ka war hayninba. marka saas daraaddeed waxaan u dardaarmaynaa waalidiintaas in caruurtoodii ay ka war hayaan xagga caafimaad ahaan, xagga waxbarashadoodii, xagga tarbiyadoodii, dhinac walba. marka ololaha foodi inagu soo haaya wuxuu bilaaban doonaa insha allah 29 Oktoobar kuna ekyahay 1 November 2018. haddii aa og tahay inaad arrintaasayti inaad garab ku siisid barnaamijka caruurta la talaalayo, dadka talaalayo inaad garab ku siisid caruurtaadii sidii ay ugu badbaadi lahaayeen cudurrada wareegayo. saas darteedii marka waxaa waajib nagu ah dhammaanteeni bulshad ahaan inaan wacyigelino caruurtaasi loo talaali lahay. wallaahu aclam. jazaakallah, aad ayaa umahadsan tahay Sheikh Sharif. markaan maama Jawaahir, 4 maalin insha allah iyo wax ka yar muddo toddobaadka dhexdiisa ayaa 19 Oktoobar ku aadan tahay. soomaalida ma haweenka guryaha joogo kale cudurkan dabaysha ama cudurkooda markii xaafadaha lagu yimaado kale maadaama uu noqon doono wax furan oo soomaalida dhan inay u baahan yihin ka faa'iidaystaan, haweenkaas guryaha ku nool hooyooyinka ah ee caruurtooda u baahan in ay ka taxadiraan maxaad ugu baaqi lahayd? waa mahadsan tahay. haweenkaas waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan. waa lagu keenay, adduunyada laga keenay, dhaqaale lagu bixiyey. dabcan wasaaradda caafimaadka iyo madaxda loogu talagalay hay-adahan caawinaya lacag badan ayaa lagu bixiyey, wadamo fogaa laga keenay. waxaana loo keenay in ilmahaaga looga badbaadiyo khatarta. waxaana si darro ah marka adigoo awooda inaad ilmahaaga ka tallaasho, in garasho xumo ay kuu geyso ama aqoon darro in ilmahaaga cudurka dilaaga ah ama ilmahaaga iyo ku caafimaad qaba dabeyl intay kusoo boodo uu naafoobo jiiska noqon lahaa. waxaan leeyahay ka faa'iidaysta ka hortaga cudurkan waxayna u baahan tahay olola badan iyo wacyigelin badan. waxaan rajaynayaa in ay bulshada dhammaan ka qayb qaataan, ka gaar ahaan annaga ka haween ahaan haweenka gobolka Banaadir ee 17 degmo ku dhaqan. waxaan ugu baaqayaa kuwa barakacyaasha ee geedaha hoostooda jooga dhammaan in ay ilmahooda geeyaan tallaalka. waa lagu keenay gobol, baa lagu keenay santuuqa lagu keenay. kuwa wada tallaalkana waxaan ka codsanayaa gurigii laga diiday inay calaamadeeyaan maamulkana soo gaarsiiyaan si loola xisaabtamo. waayo haddii waalidku ay garan waayaan inay ilmahooda khatarta ka badbaadiyaan, annaga mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan ku wacyigelino oo aan weydiino maxaa sababay inaad ilmahaaga tallaali weyso. marka 29 ilaa iyo 1 Oktoobar waxaan leeyahay ka faa'iidayso fursadda ilmahaagana ha ogolaanin in ilmahaaga aad tallaali weyso. waalidiintana waxaa waajib ku ah inay qaataan taladaas culimaadiinka, waxgaradka, aqoonyahanka iyo dhammaan bulshada, dhallinyarada, ardayda jaamacadaha, iskuulaadka, in xataa maaragtay warqado yaroo la daawacay in maaragtay meel walba la geliyo. waayo dadka Soomaaliyeed dadaan waxba akhrinin, dadaan waxba qorinin, dadaan maaragtay qaar aragala, qaar ayaa maaragtay lugahala oo guryaha kasoo bixi karinin. marka haddii tallaalka lagu keenay waxaan leeyahay hooyo ilmahaaga oo ku caafimaad qabo cudurrada dilaaga cudurka ugu daran ah ha ogolaanin imow oo keen kuwa wadana. mar labaad aan ku celinaya waxaan leeyahay gurigii inta tallaalka la geeyo la diido ama la furi waayo way calaamadeynayaan maamulka degmada soo gaarsiiye, kadibna waa loo tegi doonaa ka haween ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan iyo maamulka gobolka Banaadir iyo mujtamaca Soomaaliyeed dunida meel walba ka joogaan dhammaan gobollada Soomaaliyeed. waxaan ugu baaqayaa in hooyo walba ay xaqiijiso in ilmaheeda ay qaateen
maartay talaalka waana cudurada dilaaga oo lixda cudurro dilaagu kamid yahay wuxuuna leeyahay cudurka koortagu leeyahay marka koortagi ka faa'iideeyso waa lagu keenay gurigaaga hortiisa marka irida lagu soo garaaco si fudud uga fur kadibna ilmahaaga ogolow in la siiyo maartay cudurka dabaysha qaabihii dambe ama gabagabadii barnaamijka ayaan ku sii dhownahay markaan doctor Abdulqadir sida maamul jawaar sheegtay waxaa jirta in haweenka ama reerka marka guriga loogu keeno sida ognahay baan ku soo dhaqnay Soomaalida in ay u arkaan waxyaabo kale ama wax dhaqan ahaan aan u leenahay dadkaas marka wacyigelin dhaqaatiirta intee le'eg ayuu u baahan yihiin ugu horreyn maadaama sidaas laga dhawaajiyey aan galayn xilliga ugu dambeeyey oo kampaynka ahay oo ololihii la sameynayay aan galayno waxaan jeclaan lahay marka ugu horreysa inaan u mahadceliyo si ballaaran ugu mahadceliyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya la dagaalanka cudurkan dabaysha gaar ahaan guud ahaanna shaqaalaha caafimaadka inaan u mahadceliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin xitaa qolooyinkan miidiyaha iyo saan ugu dadaalaya inay gaarsiiyaan dadweynaha baahida loo qabo in la garto ka faa'iideysiga ololaha la dagaalanka cudurka dabaysha intaas markaan iraado kadib dabcan in wacyi badan la helo waa midka aan u ololeynayno waana midka laga maarmaanka ka dhigaayo meelo badan oo ka mid a dunida cudurkan waa laga cirbtiray maxaa yeelay cudurkan wuxuu xataa uga duwan yahay talaalkiisa talaalada kaleentood isaga afkaa laga qaataa waa laba dhibac oo keliya uma baahna masalan in cirbad ahaan loo qaato uma baahna farsamo oo aada u adag iyo dhakhtar ilaa inuu xataa ku siiyo sidaas darteed sabab qofka uu uga baaqsan karo ma jirto gaar ahaan markaan tixgelina haddana inuusan jirin wax laga qaban karo mar haddii lugta ay naafo noqoto ama gacantu naafo noqoto kadib wax laga qaban karo ma leh maxaa yeele ka hortag uu leeyahay kadaba tag male cudurka kan oo si wax looga qaban karo badanaa ma jirayso waa naafu ahaan yaa cunugaas ilaa noloshiisinta ka dhiba saas darteed waxaan rabaa dadku inay wacyiga aada u saro maro in laga faa'iidaysto fursadda tan inaan la ogolaanin in ilmihiinnu ay naafo u noqdaan in laba dhibac afka laga siiyo oo booliya ah wax looga hortegi karo in ay naafo u noqdaan ilmihiinna noloshooda inta ka dambeysa ka dhiman oo ay berri mustaqbalka idinku eedaan inaad ka gaabiseen wax u qabashadoodii maalinta ay ugu nuglaayeen ama ay dhibka qabeen ma ahan keliya haddana caruurtaada marka ay ku dhacdo iyaga keliya maaha caruurta marka ay ku dhacdo waxaa la yidhaahdaa waxay sameyan waxa layidhahda shedding afka cilmiga oo ah iyagii naftirkoodii haddana inay sii fidinayaan oo saxaradoodii uu ka buuxsamayo oo deegaanka dhan haddana ay kusii qarqinayaan ee cudurka sii faafinayaan marka si ilmahaagana u badbaadaan inta ka agdhow ama ku xeeranna iyaguna u badbaadaan mujtamaceennuna uu u noqdo mujtamac ka caafimaad qaba oo ka badqaba cudurkaas waa in la iskaashadaa waalidiintoodana ka qayb qalaan qof kasta oo Soomaali ah na uu u gurmadaa loona guntadaa qofka aan nala garaninna waa in la wacyigeliyaa la waaniyaa lana fahamsiiyaa kadaba marka uu ka daba maraya maanta ito ka faa'iideys la-aanta maalmahaas u socdo ololaha socdo inay keeni karto dhibaato cunugaas inankaas ilmahaas iyo mujtamaca dhan oo Soomaaliyeed ku dhacaysa sannadaha soo socda ee mustaqbalka si marka taa wax looga qabto waa inaan iska kaashanaa qof kastoo naga midana la wacyigeliyo si loogu faa'iideeyo ilmahaas iyo mujtamacka guud ahaan loogu faa'iideeyo xooggana waa in la saara si arrinkaas ay aan u gaari lahayn tirada ugu badan oo ilmo ah in laga tallaalo cudurka kan haddii ilaahay raa insha allahu tacaala waa hagaag barnaamijkii gaarka aan u hadlaynay maalinta cudurka dabaysha intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkana maanta waxaa marti noogu ahaa sheekh shariif oo ka hadlayay sida diinta islaamku ay ugu hadlayso arrimaha caruurta iyo sida badqabka caruurta waalidiinta looga baahan yahay doctor Abdulqadir oo ka mid ah dhakhaatiirta soomaaliya isla markaana qayb ka ah ku-xileerayaasha arrimaha caafimaadka waxaa kaloo barnaamijka nagala qabgalayay maamul jawaahir oo iyadana matalaysa haweenka soomaaliya isla markaana hooyo u taagan habar har iyo habeenba sidii dadka soomaaliyeed u heli lahaayeen dhan walbo
barnaamijkii gaarka intaas ayuu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Cali Axmedna waan idinla socodsiinayay. Intii barnaamijkan barnaamijkiisa kale aan ku kulmi doono waxaad naga tegaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.